wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane daahir maxamuud geele ayaa sheegay in al-shabaab ee guuldaro xoog leh kala kulantay weerarkii sida lama filaanka ahaa ashalay weerarkii la midka ahaa kii ay ku qaadeen wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in weerarada al-shabaab aysan jiri doonin maadaama ay waddo qaldan ay ku socdaan oo ka fog bini'aadanimada iyo diinta islaamka ayuu yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya ciidamada amniga qaranka waxay ku ammaanan yihiin sidii ay uga hortageen weerarka oo ka koobnaa mid toos ah iyo laba qarax oo ciidamadu waxay ku guulaysteen in ay ka hortagaan al-shabaab inay gaaraan goobta ay damacsanaayeen ayuu yidhi kadib markii rasaas ay suubiyeen ciidanka dowladda waxauna intaas ku daray wasiirka in laba ka mid ah gawaarida ay wateen ay qarxeen oo qaraxyana ay saarnaayeen waxauna sheegay in xubnaha qaar ee weerarka soo qaaday lagu dilay agagaarka hoteelka s w l ee magaalada muqdisho wasiirku waxa uu xusay in dowladda soomaaliya ay xil weyn iska saarayso daweynta dadka rayidka iyo ciidamada ku dhaawacmay iyadoo u tacsi u dirtay dhammaan intii ku geeriyootay weerarkaasi wasiirka warfaafinta xukuumadda dalka daahir maxamuud geele ayaa sheegay in aanan loo hakan doonin weerarada ay fulinayaan al-shabaab iyadoo ujeeddadoodu yahay in nabadda iyo xasiloonida dalka ka jirta ay qalqalgeliyaan waa sidoo hadalku uu yidhi dowladda federaalka soomaaliya waxay horay uga tallaabtay ayuu yidhi ama ugu tallaabsatay guulo lasoo hooyey oo laga gaaray al-shabaab kuwaas oo laga saaray goobo badan oo xoog ku lahaayeen isla markaasna si xoog ah loo wiiqay awoodda kooxda taas oo keentay in weeraro noocan oo kale ah ay maatida lagu beegsanayo iyo kuwa gaadmada ah ay door bidaan waqti yar ayaa u dhiman kooxdan ayuu yidhi mudane daahir maxamuud geele wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda soomaaliya oo ka hadlayay weeraradii qaraxyada ah iyo midka tooska ee shalay ka dhacay agagaarka madaxtooyada soomaaliya dhinaca kale war ka soo baxay al-shabaab ayaa iyaguna dhankooda waxay faahfaahin badan ka bixiyeen weerarkii qorshaysnaa ee shalay ka dhacay nawaaxiga villa soomaaliya al-shabaab waxay sheegeen in weerarkaas oo ahaa kuwo qaraxyo iyo mid toos ah ay la beegsadeen bar kontrool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada soomaaliya waxayna intaas ku dareen in ay weerarkaas ku dileen 12 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya warkan oo al-shabaab ku baahiyeen bogoga dhanka internetka ay ku leeyihiin ayaa sidoo kale waxay ku shaaciyeen in raggii weerarka qaaday ee al-shabaab ka tirsanaa oo iyagoo badqaba ay dib uga laabteen goobtii uu dagaalku ka dhacay waa sida hadalku u dhigeen al-shabaab maysan caddeyn dowladda soomaaliya xubnaha al-shabaab ee weerarka soo qaaday inay dib uga laabteen goobtaas inkastoo warbaahinta loo soo bandhigay 3 ka mid ah meedad la sheegay inay yihiin raggii weerarka soo qaaday